waxaa maalintii 20 toos ah uga socda hoolka saal munaasabadda bandhiga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo ay qabanqaabadiisa leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyada oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare, macaamiisha shirkadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Bandhigga maanta oo aad u xiiso badan ayaa waxaa hoolka saal soo buuxdhaafiyay boqolaal dadweyne ah si ay marag uga noqdaan qudbadaha iyo doodaha qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo munaasabadda guuleystayaasha Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa hadal ku bilaabay oo daafuray maalinka labaad ee bandhigga Bashiir Cabdullaahi Saal oo ka mid ah boorka shirkadda. Waxa uuna ku dheeraaday aasaaskii iyo duruufiyaadka ay ku soo shaqeeyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud. Maadaas Alla subxaanahu watacaala ka sokow, waxaan jeclahay inaan halka ammaan uga jeediyo ammaan iyo bogaadin aan uga jeediyo aasaasayaashii iyo dadkii iska lahaa fikradda shirkaddan weyn lagu aasaasay oo maanta sabab u noqday kumanaan kun oo qof inay ka shaqaynayaan adeegyo aad u badan oo dadku ay baahi u qabeen ay bixinayaan. Dadkii iska lahaa fikirkaas iyo hal abuurkaas ayaan jeclahay inaan u jeediyo bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin intaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan sidoo kale u bogaadiyo maamulkii sharafta lahaa, halwadeennadii iyo shaqaalihii shirkadda Hormuud ee u soo dhabar adeegay muddadaas 20 sana, duruufihii dalka soo maray isla markaana ka mira dhaliyay oo maanta heerka ay taagan tahay soo gaarsiiyay Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow ayaga uu sabab uga dhigay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, macaamiishii sharafta lahayd ee muddada intaas la eg nala soo dhabar adeegay, na taageeray, na dhiirigeliyay, na difaacay, ayagana waa u mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ajirkiina ha weynay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago dhacdooyin muuqaalkooda markii la cabiro aad dareemi kartaan waxa la soo maray. Maalan waxaan xasuusanahay maalin 3 qof oo keliya xaflad loogu sameeyey in ay qaateen ama ay ka mid noqdeen macaamiisha shirkadda. 3 qof ayaa xaflad loo sameeyey oo ah 3 qof oo mobile Soomaaliya ugu horreeya ka qaata. Maalinkaas ayaan soo marnay. Maanta waxaad dareemi kartaan imise milyan oo Soomaaliya ayaa haysta adeeg isgaarsiin. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed oo hadallo guubaabo iyo hambalyo isugu jira goobta ka jeediyey ayaa sheegay inay tahay in Alla lagu shukriyo. Alxamdulilaahi, ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa xuluurkan ballaaran nagu soo kulmiyey annagoo ah dad muslimiina oo ummatul muxammada. Maanta waxa weeye maalin oo shukri ah sanad guurada taariikhda maaragtay shirkadda Hormuud ka soo wareegatay, oo haddii la fiiriyo waqtigu waqti yar uu yahay, laakiin alxamdulilaahi ilaahay mahadiisa ay tahay nicmo weyn oo ballaaran oo iyo horumar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey ummadda dhammaanteed Soomaalidan waa dhihi karnaa. Marka barnaamijkan la soo abaabulay oo sidaan dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo dhan uga soo wada qayb galeen, waxaa la dhihi karaa waa shukrigii nicmada weeye. Shukru nicma weye, waa nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo. Shukrigaasna waxaa ku yimiday ziyaadada la helay iyo quruxda iyo wanaagga
oo qof kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad ha joogay gurigiisa ugu tagtay. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeynaa howl wadeenka hawshan wada oo heer iyo habeen u taagan oo dhibaato iyo wax kasta soo maray inay maanta ay joogaan dadaal iyo shukri ilaahay ku shukriyeen in ilaahay ziyaado ina siiyey ziyaadadii maanta ay muuqato. Marka alxamdulilaahi allaha siyaadiyaan leenahay insha allahu tacaala allaha noo siyaadso. Qof gaar ahoo loogu ducayahay ma jirto, laakiin annaga dhamma isu ducayahayna maxaa yeele nacfiga waa wada haysanaa. haddaan ilaahay ku shukrinayna insha allahu tacaala waana ku shukrinayna falilahi alxamdu washukru. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka hadashay bandhiga ayaa markii ay u mahad celisay Hormuud Telecom iyo garab istaageeda ay u sameeyeen waxa ay si qiiro leh ugu cusatay ganacsada Soomaaliyeed in ay damaanad qaadaan shidaalka uu ku shaqeynayo isbitaalka. waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta madaxda dhammaan dhiirigeliyaasha taageerayaasha shirkadda Hormuud Telecom iyo Hormuud Salaam Foundation. sidaad la socotaan adeega caafimaadka dalka oo sanadihii lasoo dhaafay dardar iyo maxay heetood horumarin aad ah laga sameynayay waxaa garab iyo hiil iyo hoo u ahaa shirkadda Hormuud Telecom. oo aan isleeyahay hadday Hormuud garab istaagi lahayn adeegyada isbitaalka iyo adeegyada isbitaalada publicada laga bixiyo horumarada maanta isbitaalada publica ay gaareen way adkaan lahayd. siday hortiina ka muuqataa runtii mar kelmado kuma qeexi karo garab istaaga iyo hiilada Hormuud ee isbitaalada dalka, si gaar aha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaalka maskiin kalkaalaha, isbitaalka u hiiliyaha hooyada, isbitaalka u hooliyaha caruurta Soomaaliyeed, ee isbitaalka Banaadir oo runtii markii ay dowladda la wareegtay si degdeg ah waxaa ku soo gaaray shirkadda Hormuud. oo runtii maxaa qabtiin iyo maxaa idin socda nagu tiri. runtii abaal bad ah iyo abaal badanba waan u haynaa, dadkooda ayay gashteen. waxyaalaha haddii aan taabto ay ka qabteen adeegyada caafimaadka waxaa ka mid ah gurmadkii xilligii COVID-19ka oo COVID-19ka u yimid, waxyaalaha ay si degdeg ah uga qayb qaateen waxaa ka mid ah waxa waddanka ka dhacay oksijiin la'aan. laba kambani ayaa oksijiinka waddanka sameynayay, labadii oksijiinna waxaa fuulay culayska waddanka dhan oo runtii jaam aad ah ayaa fuulay. habeen ka mid ah ayaa waxaa istaagtay shirkadda oksijiinka sameynaysay. madaxda Hormuud oo maqashay ayaa si degdeg ah uga jawaabtay oo tiri kolay bulshada meediyaha waa la socoteen, 1,000 oo degdeg ah iyo 1,500 oo haddana gadaal ay kaga sii dareen markii ay ku filnaa weysay bukaanada jooga iyo haamanka meesha la geeyey ayay ku sii dareen. 2,500 waxay ka jawaabtay inta brosesska deynta la bixinayay, waxaana ku badbaaday alxamdulilaah dad badan. haddii aan dhaho Hormuud wixii ay qabatay ayaan sheegaa call centerkii kulli dayactirkii 4 qeybood oo 200 sariir la seexin karo kulli maanta sawirada arkayso iyo quruxda arkayso waa 50% Hormuud Salaam Foundation. ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. ugu dambeyntii gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka qiiroday xaaladda isbitaalka Banaadir iyo baahida shidaal la'aan ee ka jirta ayaa ballan qaaday in ay shirkadda Hormuud ay bixinayso muddo 1 sano ah shidaalka ku baxaya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo in ay Santalensis garan doonaan oksijiinka isbitaalka. dhibaatada iyo culayska isbitaalka Banaadir ee dhallaanka iyo hooyada oo hooyo intaan oo iyo inta dhiman iyo inta dhimataba hooyadii dhashay iyo dhallaankii oo annagaha iyo kuwiina daba jooga iyo kuwaan dhalnay ay ku dhibaataysan yihiin oo ka ooyiyey dacdarada ay ku og tahay isbitaalkaas, annaguna runtii waa ooynay, calooshaan ka ooynay, ilin baa naga timid.
marka fartuun waxaan u ballan qaadaynaa hal sano ilaahay idankiis shidaalka matoorka inuu socdo. Hal sano shidaalka matoorka inuu socdo. Abdullahi Foundation oo Salaam Hormuud Foundation ka ah guddoomiyana aad iyo aad baad aan maaragtay kaaga mahadcelinaynaa shirkadana aad u sharaftay in fartuun ay tiraahdo wasiirkaygii caafimaadka waxaa noqday Abdullahi oo ku soo ooyaa farxaday noota. waxaan kaloo rabnaana kugu bishaareyna fartuun istaalkii aan dhisnay oo shirkadu dhistay ee dhallaanka in oksijiinka satarlise laga dhigayo oo ay socoto. waxaa kale oo runtii aada ugu farxay oo Cabdullaahi uu hadda igu wargeliyey okubeytariska qalbi ka dhinaa inuu yimid loona dhamaystiraayo. fartuun oo ah gabar dhalinyaro ah dhakhtarad ah yar yacni mas-uuliyadda intaa leeg oo ay hayso waa wax weyn, ha loo hambaliyayo, hana loo duceeyo. bilcmirabe reyon cable tv muqdisho.